wararka naga soo gaaraya dalka kenya ayaa sheegaya in inta badan madaxda maamul goboleedyada soomaaliya ay haatan ku sugan <laughs> yihiin magaalada nairobi ee caasimada dalkaasi ilow wareedyo lagu kala soon yahay ayaa shabeel lo u sheegay in madaxweynayaasha puntland jubbaland iyo koonfur galbeed ay wada joogaan caasimada nairobi halkaasoo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqya siyaasadeed oo kala duwan wararka ayaa sheegaya in is arag ay yeesheen madaxweynayaasha lafta gareen iyo dani kuwaasoo haatan wajahaya xaalada siyaasadeed oo isku mid ah oo ku aadan doorashooyinka kusoo foodka leh koonfur galbeed iyo puntland labada madaxweyne ayaa haatan loola adag kala kulmaya xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeedaa maadaama ay wajahayaan doorasho adag waxaana y iska xog wareysteen arrimaha ku geedaaman iyo gudahaan xaaladda dalka wararka ayaa intaasi ku daraya inay suuragal tahay in iyaguna ay kulan kale yeeshaan madaxweyneyaasha jubbaland iyo sidoo kale puntland axmed madoobeye saciidani oo mar saaxiib u ahaa balse ku kala tegay kadib doorashadii soo dhamaatay ee sanadkii hore labada kun iyo labaiyo labaatankii sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada koonfur galbeed jubbaland iyo puntland ayaa nairobi waxaay kula kulansanyihiin xubno ka mid ah beesha caalamka iyagoo kala hadlaya arrimaha soomaaliya gaar ahaan maamuladooda nairobi ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lagu karkarinayay arrimaha siyaasada ee soomaaliya gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada waxaana lagu soo gabagabeeyey dhowaan sharar ae yeesheen xubnaha mucaaradka ee koonfur galbeed iyo kuwa jubbaland taasoo keentay in xaaladu ay kasii darto maadaama go-aano culus ay soo saareen xubnaha mucaaradka ee ku shiray nairobi si kastaba arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalkaay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana al-shabaab islamarkaana dowladda dhexe ee ku mashquulsan tahay dagaalada ka socda dalkaee al-shabaab looga xoreynayo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa bishii labaad wuxauu ku sugan yahay caasimada galmudug ee dhuusemareeb halkaasoo u guuray si u hago duulaanka ka dhanka al-shabaab ee ka socda galmudug kudooro xirmada bilaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahshubaabor nmbraxidig brag